dadka xamaasho ganacsataan ahayn aruraan noo joogo xaasad baan ku leenahay xoolaan ku haysanaa waxaanu codsanaynaa in muddada 7 bari ay naloo qabtay un madaxda Soomaaliland ay go'aan ay ka gaaraan anagu sidaan ku bix karno waxa weeye anaga lacagna noo lagu leeyahay lacagaanu dadku leenahay 7 cash iska daashan bilood 6 bilood kuma soo bix karto ilaa gobolada Soomaaliland degmooyinka dhan baa lacag naga taala dadku ilaa miiga ilaa meelaha ilaa xeebaha lacag ay naga jirta dad sidaa ku bix kara mani waa codsi aan u jeedinayno jamhuuriyadda Soomaaliland anagoo ah dadka kasoo jeeda gobolada Baay Bakool Koonfur Galbeed kuna nool gobolka Sanaag 17 sanadood iyo ka badan magaalada degan ahna ganacsato Soomaaliyeed hanti noo taalo hantina noo ku leeyahay ayaa bar saabka gobolka saaka noo yeeray wuxuu nagu yidhi ka baxa magaalada ka baxa annaguna rag sidaa ku bixi kara ma nihin awuura noo jooga xaasba noo jooga waxaanu doonaynaa 7 ciise ayaa ka hadhay muddada bar saabku noo soo qabtay xoolahay way kala daasan yihiin 7 ciise waxay tahay ma lahan waana codsiga dowladda bar saabka maayarka taliyaha qaybta madaxda gobolka wasiirka arrimaha gudaha warnacade waxaanu doonaynaa in maartay dib loo eego inay dib isku noqdaan oo ay noo tashadaan anagu de waxaanu nahay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya caruur iyo xaasas badan dadka halka u jooga dad 7 maalmood ku tagi kara ma aha waxaanu leenahay madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cirro iyo guddoomiyasha xisbiyada mucaaradka dhammaan ummadda reer Soomaaliland waxaanu ka codsanaynaa inay wanaagii markii hore ay nagu soo dhaweeyeen un arrintu ay noo ahaato oo dee aanan xumeyn jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxda ugu sareysa iyo ka ugu hooseeya waxaan doonayaa inaan dareensiiyo marka ugu horeysa dhalinyarada halkaa muddada 15 sano ee gobolka ku dhaqnayd inaanay ciidda iyo calanka iyo ummadda Soomaaliyeed inaanay cadow ku ahayn anaga waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliland iyo golihiisa wasiirada in waxa hadda la leeyahay oo la sheegayo oo magaaladan iskaga baxa 7 cash 2 cash 3 cash la noo qabtay in yacni lanaga eego waxaas aan lanagu samayn baan rabnaa xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inuu dawanaagiyo la dooyay walaaltinimadii markii hore aanu nagu soo dhaweeyey aan ugu sii joognay